madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ayaa waxa uu magaalada buurama ka furay shirweynaha dib u eegista waxqabadka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Soomaaliland, sidoo kalena waxa uu shirweynahaasi quseeyaa qorshaha wasaaraddaasi ay qaban doonto sannadkan 2021. munaasabaddaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee gobolka Awdal, waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan. Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu dib u eegid ku samayno sannadkii tagay ee 2020-ka wixii wasaaradda u qabsoomay iyo sannadka 2020-ka waxaynu qorshaysan inaynu qabanno. Run ahaantii wasaaradda howlaha guud waxay mas-uul uga tahay ama mandate-ka qaranka ay tahay inay u fuliso waxaa ka mid ah nashqadeynta iyo horumarinta magaalooyinka, diyaarinta xafiisyo ay waajibaadkooda ku gutaan hay-adaha dowladda. Labada erye ee runtii ugu muhiimsan ee sannadkeenu soo dhaafnay aynu aada uga shaqaynay kuwaas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aynu sameynay diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee qaranka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gasho kulan howleed wasaaradda howlaha guud ee ku qiimeynayso waxqabadkeegii 2020, ku darasayso, ku dejinayso qorshaheega 2021. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Buurama Saleeban Xasan Xadi iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxayna yidhaahdeen wasaaradda howlaha guud oo ma hadnaqaynaa degmooyinka programkan uu ka bilaabay master plan-ku waa wax hagi karaya fiditaanka iyo quruxda magaalada, markaasuu buu hagaagayaa town plan-ku. Golaha deegaanka degmada Buurama uu ku daray miisaaniyadda waxa uu ku contribute gareyn lahaa samaynta master plan-ka horena waan u qorsheynay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, agaasimaha guud iyo bahweynta maxaa ku raaxday wasaaradda howlaha guud ee agaasimaha waaxidyada iyo maxaa ku raaxday isku duwayaasha ee shirkan maanta halkan furmay maxaa ku raaxday jooga, waxaan leeyahay dhammaantood ku soo dhawaada maxaa ku raaxday gobolka Awdal. Wasaaradda howlaha guud inta aan joogo runtii shaqo badan bay qabteen. Runtii ugu horeeyo isku duwaha wasaaradda aanan nin shaqadiisa ku adag daacadana runtii, laakiin wasaaradda waxaan aad uga mahadcelinaynaa sida ay gacanta ugu hayso danta guud ee berri loo baahan yahay. Farxad bay noo tahay taasina. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa master plan-kaas oon kala shaqayn doono wasaaradda iyo degmada labada. Shirkanu saddex qodob ayuu xoogga saari doonaa muddada saddexda maalmood ee socda. Ka koobaad waxa weeye inaynu qiimeyn iyo dib u eegis ku samayno waxqabadkii sannadkii tagay ee 2020, inagoo ka faa'iidaysanayna wixii wanaagsanaa aynu qabannay iyo wixii aynu ku wanaagsanayn muddada sannadka, inagoo sixi doona waxyaabihii aynu ku liidanay ama aynu ku hooseynay ama ay caqabaduhu inoo saamixi waayeen, inagoo fahmi doona waxyaabihii naga hor istaagay howlihii noo qorshaysnaa 2020 ee muhiimka ah, waynu sannadkana kaga faa'iidaysan doono. Waxa keliya halkana keenay waxa weeye in marka ugu horeysa wasaaradda howlaha guud aanay xaruntuun ku ekaan, mar labaadkana waxqabadka dalka iyo nooc kastaba ha ahaadee shir la qabanayaan ha ahaatee lagu faafiyo gobollada, isla markaana meesha markaa la filayo in hawsha ugu weyni taallo loo soo transfer gareeyo si dadweynaha gobolka iyo degmaduba u ogaadaan waxqabadka ku soo fool leh ee la doonayo in wax laga qabto. Waxaan mudane madaxweyne qiimeyn ku sameynaynay wixii sannadkii hore la qabtay iyo caqabadihii ku yimi. Waxaa intaa madaxweyne ku xigeen dheer in halkan aanu sii qaadno barnaamijkii master plan-ka ee Buurame, kii ugu dambeeyey laga isticmaalo adduunka, inaanu ka qabanno halkan iyadoo kolleyba ay dunyadu
nolosha binaadku ku fadhido qorsho wax la raadlo hadeenu qorsho hagaajisano horumarkii qaranka oo dhan ba hagaagaya aad iyo aad barto idu ku hanbalaynaya qorsha hawleedkani weyn idu soo diyaagarowdeen aad ku lafaguraysaan bal sanadkii tageen waxii hawl in hagaagay iyo wixii idinka qabyoobay iyo sanad cusub inaad qorshihiisii adigataan idinkoo gacmaha haysta warshaha saddexaad waxa saddexaad halkan la timaadeen ay tahay magaalada Buurama oo magaalooyinka aad u fidaya waaweyn ee Soomaaliland ka mid ah oo u baahan qorshe ama urbanization waxa galadu ay yihiin magaalooyin u baahan aad ina halkan maanta iyada ku dhidada lagu daray qorshaha sanadkan cusub 2022 ka iyadana waxa leeyahay dawladdu sanad waa taay fadhiyaan aad isku timaadeen iyadana waxa idinka rajaynayaa labadiinu qolabaydu ko gacmaysa haysta inaad magaaladii qorsho cusub oo magaalayn qurux badan aad u sameysaan.